الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسي أفراد هي كتاب كيني تحفة المودود بأحكام المولود لابن القيم رحمه الله. وحن كجرني بابكي قبلها هي نعيب شها ذاتك جاهلي هاي أي قبل أي نعبيهين إن أولالته سومالي دينا نفتيدو أي سلا أهاي واقي هوري حد ما أوران كرو وقتيان لكن واقي هوري واي أهاي حقيقة إن نعبايين قبلهم إن أولالشان. طيب مركا قصص بان كسو قد بنينا قيبتان راعصن قيبتي هورا إن شاء الله تعالى. قصة ذكو بعد إمام قرطبي رحمه الله باوحو ورينا يا أولي هاي نين دادكي عربيت كميدا با قبر أرالتهي فهجر البيت وكه جرودي قرو يسي وحونا قرو زوجدي سكالبو يسكا آذي مركا أما قرو زوجدي كرو آذي أما ميلها سوب إسكا سيحن جرو قرو يبو كعراري arintaas zawjadiisii baa gabay ka tirisay. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa baa la odhan jiray Abu Hamza. Abu Hamza markuu sidaa yeelay oo gurigiisa ka cararay inay gabadh u dhalatay darteed, isagoo maalin maalmaha ka mid a waxaa la yidhi gurigii ag maraya ayaa wuxuu maqlay hooyadii gabadha dhashay oo gabadheedii ciyaarsiinaysa oo u geeraaraysa, gabay bay marka tirinaysaa. Cajab badan. وحي تلمال لأبي حمزة لا يأتينا غضبان ألا نلد البنين يظل في البيت الذي يلينا تالله ما كان ذلك في أيدينا بل نحن كالأرض للزارعين ننبت ما قد زرعوه فينا وإنما نأخذ ما أعطينا. وحي تري محاكو رعي أبي حمزة نو إيمان مايو محو أحنا خسن يهي ma inaanan wiilal dhalin buu nagu xanaaqay. Wuxuu joogaa guriga nagu dheggan ayuu joogaa. Allah baan ku dhaartay, waxay tiri arintaasi gacmaha naga kuma jirto, annagu hawshu nagu xanaaqay hawl gacanta noogu jirta ma ah. Waxaanahay annagu sida ardada iyo dhulka oo marka la beero, hadda dhulku wixii lagu beero unbuu keenaa, laakiin annagu kuma lihin wax nalogu xanaaqo. ننبت ما قد زرعوه في يعني وحن دلنا إن وحي لزرعية يعني بيرت وحي لو أبو ريبا يما دسو ما أننا وحي الله إنه خلقي أيان دلنا وإنما نأخذ ما أعطينا وحي الله إن السي أيان قادنا إن مركا قبل سلاسي قبل داسي أي رنتي قبل أقول ترسو إنك أوجوه بقصة كلا ورنتي أرنتان يدنو كسابسن qofku horta gabdho ilaahay siiyey iyo akhawaad iyo gabdho walaala ama la dhashay ama uu dhalay allah subxaanahu watacaala inuu ooga baqo ixsaanna uu u sameeyo akhlaaqdood iyo korintood iyo mariinkood iyo wax walba ilaa gurigiisa ay ka baxaan oo guri kale uu ku hubsado waa sida la rabo insha allahu tacaala. Nin baa markaa isagana gabadh buu dhalay. Gabadhiisii ayaa mar zawaajkii iyo guurkii markastuu nin soo dalbo wuu u diidaayay, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Wuxuuna ku dacwoon jiray inuusan ninkani isaga iyada kufu ahaynoo inaan mustawa ahaan ay ka sarayso qoys ahaan buu isagu markaa aaminsanaa, isagoo halmaansan aayaddii rabbi ina akramakum cinda allahi atqaakum. Marka xadiidkii rasuulkuna wuxuu ahaa idaa ataakum man tardawna diina wa khuluqahu fazawijuh, haddii qof akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad raalli ka tihiin gabadha idinka soo doona hala siiyaa la yidhi. Haddii kale fitan baaba suuragala inay meesha iyadaa ka dhaco. Marka ninkii nin walba gabadhiisi waa u diiday. Gabadhii waa weynaatay, way weynaatay ilaa ay saacaddii geeridu markii ay timid baa waxay tidhi aabbahay igu yeedha. Markii u yimid baa waxay tidhi qul aamiin, aaba aamiin dheh. Markaasuu aamiin, haddana aamiin dheh, aamiin, haddana aamiin dheh saddex jeer. Markaasaa waxay tiri ilaahay waxaan weydiisanayaa rabbi subxaanahu watacaala inuu jannada kaa xarimo oo jannadiisa aadan gelin sidaad adduunka iga xarimtay nicamtiisii. Maanta miyaan dhimanayaa bay tiri anuun caruur lahayn, anigu inay cidhibtayda waxba ka hadhaynin, aniga oo qorkan dhinto qof iisoo ducaynaya aanan ka tegaynin. Haddaba dhulmigu waa dhulumaad maalinta qiyaama, shakaawada iyo sheegashaduna way badan tahay. Haddii gabadha dhinac uu qofku ku noco, dhinacyo badan oo wanaagsan ayay leedahay. Marka qiso kale, gabar iyadoo nin baa waxaa jiray afar wiil buu dhalay. Marka afar wiil markuu dhalay baa haddana gabar baa u dhalatay.
gabadhii ayuu aad ula xumaaday, tadaayuq buu galay. Wadamada qaar marka gabadha la guursana, xitaa waxaa guurka iyo ninkaas xoolaha gabadha qoyskooda bixiya. Marka ninkaas wuxuu dhibsaday culeyska meesha ka imaan doona. Maalin maalmaha kamida wuu fiiriyay balakoonkii guriga, wuxuuna rabaa inuu gabadhiisa halkaa ka tuuro. Subxaanallah, wuxuu iska dhigay wax la ciyaaraya oo balakoonka kula ciyaaraya, kadibna dhinacyaduu fiiriyey, waxba muu arkaynin gabadhii meeshuu ka tuuray. Waxaa arkayay oo indhaha saarayay markaa nin hiliblo ah oo meeshiisii ku jira qolkiisiiba arji u jeeday. Marka ninkiiba arintii sheegay oo kashifay oo arintii iyadahayd caddeeyey, laakiin Ilaahay muxuu qadaray gabadhii inayna dhimanin ee geed bay ku dhacdaa layidhi. Kadibna dadkiiba u yimid oo laantii meesha ku dhacday kasoo qaaday. Ilaahayna subxaana watacaala sidiibuu ku badbaadiyey. Subxaanallah, maxaa dhici doona? Wacasa an takrahuu shay-an huwa khayru lakum. Ninkii waxaa dhacay gabadhii 4 wiil inay shil baabuur ku wada geeriyoodeen. Waa waqti dambe qisadani waddanka Kuwait ayayba gabadhii joogtay mar dambe madaarista ka shaqaynaysay. Marka 4 wiil waa dhinteen. Waxaa soo hadhay gabadhii oo mudarisad ka ah madaarista waddanka Kuwait ku taala, taas oo bishii la arkana usoo dirta aabaheed iyo hooyadeed, iyagu oo dad waaweynaaday ah ayay iyadu biilka halkaa uga soo dirtaa. Marka soo rumoobi mayso aayaddii Rabbi uu lahaa, wacasa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Alimaam Axmed ibnu Xambal baa wuxuu yidhi, qofkii lagu arsaaqa gabadh, waxaad ogaataan inay ambiyada Ilaahay waxay ahaayeen gabdho ayay dhaleen. Ambiyada Ilaahay gabdhay dhaleen oo inta ugu badanna ay lahaayeen. Marka waa sharaf. Sheekh kale oo Mansuur la yidhaahdaba wuxuu oran jiray, waan jeclahay gabdhahayga, waana waajib in gabdhaha qof kasta, kullu nafsin kariima, ay jeclaato. Shucayb Ilaahay wuxuu uga dhigay khaadim, Muusa baa u khidmeynayay liajli lbanaat. Marka gabdhuhu insha allahu tacaala waxay leeyihiin fawaa'idaa badan. Waxoogaa way naga dheeraatay kiliibkan, waxaan ku soo dari doonaa oon ku khatimi qaybtan qisadii Sheekh Cumar Faaruuq iyo gabdhaha iyo wiilasha, inaan isbarbar dhigna insha allahu tacaala.